waxa magaalada laascaanood ee maamulka SSC Khatumo ka qabsomay kulan u dhaxeeya wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga maamulka SSC Khatumo iyo ganacsatada deegaanka kulankan oo ay wasaaraddu soo qaban qaabisay ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka SSC Khatumo waxa ayna wasaaraddu kulankan ku soo bandhigtay waxqabadkii wasaaradda ee sanadkii tagay ugu horreyntii waxa warbixin ka bixiyay ujeedka kulankan agaasimaha maamulka maaliyadda wasaaradda hooda caaqil maxamed waxay hubin doontaa in ganacsiga dalka uu ku socdo si hufan oo daahfuran diiwaangelinta iyo maamulka ganacsiyada wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay diiwaangelinta ganacsiyada cusub iyo bixinta shatiyada ma jiri doonto ganacsi la furi doono isagoon ka diiwaangashanayn ama aysan ogeyn wasaaradda ganacsiga waxay siisaa ganacsatada hagid iyo talooyin ku saabsan sida loo bilaabo loona maamulo ganacsi shuruudaha laga baahan yahay ganacsadaha marka uu qaadanayo liisan baa halkan ku jira magaca ganacsiga iyo sumada ganacsiga magaca maamulaha ama mulkiilaha ganacsigaasi sawir kur ah ama baasaboor ama ID sidoo kale xeer hoosaadka ganacsiga ama profile-ka ganacsiga ayaad ku soo talagali doontaan markaad rabtaa inaad isdiiwaangelisaan waxa iyana dhankooda hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey xubnaha golaha wasiirada ka socda waxa aana hadalladoodii ka mid ahaa bogaadinayaa shirka kulanka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga iyo ganacsatada reer SSC dhammaantood dadkii hore ee hadlay ganacsatadii maasha allah waxyaaba fiican ayay soo bandhigeen bishan bisheedii 2023-ka waxay ahayd bil dhammaan dadka deegaanada SSC Khatumo xasuus weyn ku leh waa bishii maamulkeenna la dhisay waa bishii shanteeda madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka aynu dooranay waa bishii tobankeeda madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka aynu dhaarinay maanta ma ahayn inay nagu dhahaan wasaaradaha naga dhuntay anana waxaan lahayn ganacsatada waa naga dhuntay waxaan sugaynay ganacsatadu intay soo xilqaamaan oo isa soo raacaan inay dhahaan bal wasaaradihii iyo wasiiradii iyo shaqaalihii aan ku niro noo shaqeeya bal aanu soo eegno xaaladay ku sugan yihiin laakiin idinkeedinkii waa nala waa naga dhuntay anbaa anana adiga nadiinta umaleedahay ganacsatadii waxaa isna dhankiisa mahadcelin iyo baraarujin u soo jeediyey ganacsatada iyo shaqaalaha wasaaradda wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga SSC Khatumo Daahir Cabdirasaaq Axmed waxaan runtii ugu talagalay kulankani noqdo markaa kulan guud oo ganacsatadu inay ka soo qayb gasho oo isugu timaado oo bal aynu isku barano wasaaradihii iyo ganacsatadii ama guud ahaan shacabka wada shaqayntoodii ay halkaa markaa ka bilaabato waayo waxaan rabnaa maamulkii waa inuu shaqeeyaa shacabkii shacabku waa inay dareemaan maamulku inuu shaqaynayo inay la xisaabtami karayaan wixii baahiyaha ganacsi ay ugu iman karayaan wax ka weydiin karayaan marka muddadii hore haddaanu la daalaa dhacaynay warbal xafiisyo samaysto oo meel laydinku yimaado bal ha la sameeyo oo ha lagu sameeyo arrintaa iskutashiga waxaan rajaynayaa hadda wasaarado badan oo xafiisyadooda ku shaqeeya oo aada ugu iman kartaan oo wixii idinka soo galaad ka dhammaysan kartaan baa jira waa Najiib Cabdillaahi warbaahinta qaranka Soomaaliyeed laascaanood